مدل kale iyo munaasabad kale waxa habeenkani caawa magaalada burco ee xarunta gobolka togdheere gaar ahaan hotelka daalo ee magaalada burco cududooda taageero ku soo bandhigay munaasabad ballaaran mid ka mid ah beelaha waaweyn ee dega gobolka togdheere iyo guud ahaan ba Soomaaliland ee Ibrahim Sheikh Ishaaq Sambuur waxana munaasabadan ballaaran kala qayb galay wafdi ballaaran oo horkacay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani mudane xirsi Cali Xaj Xasan iyo wafdi uu hoggaaminayo munaasabadan bilan ee buquran ee ay taageerada ugu muujinayeen xisbiga mucaaradka wadani beesha Ibrahim Shishaaq Sambuur ayaa ugu horeynba waxa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka haweenka iyo marti sharafta qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadani iyagoona ballan qaaday isla markaana sheegay in ay cududooda iyo codkooda la garab istaagi doonaan xisbiga mucaaradka wadani halkan anigu horta farxad weyn bay ii tahay waayo reerka beesha Ibrahim Ishaaq Sambuur waan u sahan tagnay ragii sahan tagay baan ka mid ahaa reerku wuxuu yaalay guri qariin leh oo gabaaray ka buuxdo waxaan u soo helay guri qormacad ah oo tigaad leh oo yawaq leh oo cusub leh oo barqada la jiibsanayo waxaanu gaarnay go'aankii ahaa inaanu raacno xusbiga wadani xusbiga wadani intii aanu ku leehnay ama wixii aanu ku leehnay isagana intaa in ka badan baan uga fadhinaado aan joolaynaa soo qaatay caawa gudoomiye marti sharafta intaa leeda hoyga soo duusay waa Sambuur bari ilaa galbeed nin galbaa ka jooga waxay diyaar u yihiin ee u cadeeyaan bulshadooda inay wadan yihiin qoyska aan ka soo jeeday Ibrahim Ishaaqna waxaan leeyahay sidaad isugu duubantiin isugu duubnaada sidaa isugu duubnaada noloshayda maanan soo dhex istaagin oon wada dhiigaygiiya oan ka dhashay oan ka beermay ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leeyahay ilaahay ha idin garab galo reerkaygu caawa waa taas shalku nool baan ku magacaabanay shalkaa xumaad xusbigaas hadduu soo baxo daynaana magacyaal noqon waxaa loo leeyahay xisbigaa wadanmeel xisbigaa wadanmeel baa labanaya daratiyaa darsiga salaatuudaada aad iyo aad baa umaasati reerku wuxuu isku raacay oo go'aansaday inuu xisbiga wadani soo saaro siiba labada musharaxa madaxweyne cabdiraxmaan iyo gudoomiye xirsi cali xaaj xasan waxaan malaynayaa ugana mahadnaqayaa inay soo ajiibeen baaqiyaan u jirnay ee ahaa inay muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga wadani aad baa ugu mahadsantihiin xisbiga wadani waa xisbiga bahweynta shacabka soomaalila ay ku midoobeen annaguna markaanu sahaminay waxaanu ka aragnay danta deegaanka ay beeshani degto deegaanada beeshani degto oo ballaaran oo ku sugan duruufo kala duwan awgood oo dibudhac ku jiro oo aan cusbitaal lahayn oo aan xanaano lahayn oo aan ambalaas lahayn oo aan iskuul lahayn oo aan wado lahayn inta jirtana iyagu samaysteen inta jirtana ay iyagu samaysteen soomaalilana ay 30 sano jirto intaaba markaanu aragnay labaatan sano in reerkayagu meel ku xidhnaa hase yeeshee meesha aanay waxba ka keenin markaanu aragnay in maalinta ciida maalinta la ciidaminaya loo baahdo laakiin maalinta cuudka la qaybsanaya aan loo yeedhin annagu waxaanu soo saarnay xisbiga wadani waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah xogayaasha heer qaran ee xisbiga mucaaradka wadani gudoomiyaha gobolka togdheere ee xisbiga mucaaradka wadani axmed afyare iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbigaasi xirsi cali xaaj xasan iyagoona u mahadnaqay isla markaana ka marqaati kacay beeshan ballaadhan qiimaha ay ku leedahay guud ahaan soomaaliland gudoomiye qarankana waa ku leedihiin waxaan anigu ogaa iyadoo muddoba la xildhibaan lahaa dowladda hoose ka ahaa qof Sambuuri kuma jirin dowladda hoose caawa wadanina shan xiblooda halkaa ku jira kuleeya hel qaran ah kulliyaydu tirsan waayeen waxaad tihiin inaad tusteen waa ka gamayaayo caawa waan faraxsanahay maadaama aad wada garanaysaan oo aan ahay xuseen xasan jaala aan ahay xogayaha qandaraasyada qaranka xisbiga wadani waxaan caawa ku dhawaaqayaa qandaraaska kinista xisbiga kulmiyeed iyo soo saarista xisbiga wadani
وحكونا واقعي يا قدرات كريستا موسى فيحي عبدين يو صارد مدحوين يا عبد الرحمن محمد عبد اللهي يو بدون يحسي حالي حاجة حسن الله مدحوين حتى إن شاء الله تعالى وارسو سلام معها سو سلام معها وناك بالله دي كهيا وعنا بالله دي كهيا لبنت بيدا نقان تشوري باوحا نكهي الله وحي أنو لبا تسنكوين لبا بلادا نقان تشوري باوحا نكهي الله شنحل وحي لن كهل دونا طبعا حل صافي بيو خيط الوضع مقبان إن شاء الله تعالى ركي انت على حفلة أركايي لما تي يسكنا هنغوتو من تاستان نغوتو وحان عركي إن ما تتهي حفلة دي ويقي ما هوينيك إن هذا تهي سيوحان لا يهي وفهي بهاي واسو دالة ويبسو دوينينا دماتين حيث بيقنا سيلا عن وقوة جنو أيان وقوة جنو اسبتا قسمينينا هذا يا أبا رحم بليني يا حفلة دي مقروح لبضان أنت يا حفلة دي مني يا ما حفلة دي كسو قيب قلي حفلة كقروح بلي كبسو قيب قلي dal yarada cududooda iyo waqtigooda iyo tacabkooda galiyay aad iyo aad baan baleeynayaa dadka quruxda badan ee soo jeeday aad iyo aad baan baleeynayaa walaal yaa ibraahim xasaan oo sanbuur walaal yaqaanaa hordaba goor waa tiir dhaxadka goobaad ee beelaha hawo jaalo meel ka soo joogaa ba hordaba waa ku hablayeena hablayada caaw ugu yimisa bilaas soo garab taagteen xisbiga xuseer saaxiibka xuseer xogay xuseer baa wuxuu yiri caaw waa gabaya xuseer waxa ku raaya caaw waxa ku raaya عبد الرحمن محمد عبد الله يا حرص على حاج عسل لو ما يروى سيحان يا العاوة يا رمتي يا آدي يا بان شو دوين يا بيش إبراهيم شيخ سحاق سنبور مدشن قروح لبضان يا بلان يا بخران يا قبصدين يا كنت أقير يا نحس بيقى ودن يا آدي يا بان دي شو دوين يا سيا رمتي يا بيش سنبور شيخ سحاق ميالك ستوي قشنا قول بيكا كانتا طول روح سو دوين يا بيش إبراهيم شيخ سحاق سنبور oo beelaha Soomaaliland beel ka mid ah baadisheeya Soomaaliland waa 12 rukun weeyaan awr rukun ka mid ah 12 kii rukun yaa halkan fadhida oo lagu soo dhaweynayaa xisbiga wadani waa beesha keliya ee bilowgii ilaa dhammaadkii ahayd ilaa maanta iyo dhowrigii ahayd xisbiga kulmiye yaan maani ka digaroon waxaan baleynayaa haddii maanta sanbuur ka baxay xisbigii kulbiye inaan cudur ku haadhig waa filayaa waa beel qaaliya waa ibraanshii saxaaq waa cuqor waa beeshii cuqoreed degedii cuqor iyo xagal ilaa iyo baali dhahe waa beesha degta beel yar maaha markii qaaxa la joogayna ee reerka la yidhaahdo habar jeclada ee waxa ugu goobiya ahaa ee axmed wiley oo nin qaaliya ahaa qaaliya ayaa u gudoomiya ahaa habar jeclada waa beel qaaliya hadday caawa ay muujiyeen taageeradii xisbiga wadani aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa waxaan aad iyo aad si qalyalaabadan aad celinayaa taageeradan qiimaha badan leh ee nuuga weyn waxaad muuqataa in badan baan halka xaflad imanayay reero badanoo reero yacni badanoo halka ku qabtay rikoorka inay caawa number onekii galeen qoliyii markii hore number one qaaday caawa sanbuur baa ka qaaday halka waxaan arkayay iyadoo laga xusayo faraha iyo tirada sanbuuro saaxiibkay professor maxamed abdirajiib baan kaftami jiray wuxuu mar hore yidhi warata idinku baa faraha sheegtay ee isu keentiri miyaa naga tiro badan tihin idinku baa sheegtay idina isma keentirin marka idina isma tirin caawa idinkaa ugu badan tiradiinnii iyo tayadiinnaba waa la yaqaanaa mar walbana sharaf iyo qiimaan idin haynaa aad iyo aad yaanna waa idinku hambalyaynayaa waxaan halkan iiga muuqatay runtii dareen gacaltooyo iyo taageero aad iyo aad u xeeldheer oo ay u ka muuqato dadkan halkan caawa isugu yimi oo aan aslan ka soo jeedo asalkii aan ka soo jeeday iyo saaxiibaday iyo ehelkayba inuu dareenkoodu dareen ila jira dareen wadan ila jira dareen yacnii si aan kalaahadi lahayn ay xisbiga ugu soo biireen
ومهتنتهم وإذين أغنهي إذن إلا ورمين حتى الله أودل أبلاده تاقير الله موتسين إيا تعبكا قلسان ليدك إلا ورمين حسب قوداني وحن قندونا حسب إذنك يدرك بانفعا حسب قوداني وحن قندونا حسب سوئلية رجدي برشد سوئلية وحمد عاولة بحي رجد شعبك بين ماها وكذا بيننا إلهينا وحن كبرينا إنو نورم أيو إذن كان وحن إذن كحر سنين دور شرع دور تان إذن كل موادلين تريرتو مالي لا عود كمركز إيسان إنا إسقرب تاتان فورو مركز دلقا إلا ودلقو إسبدل تاما وإرقلا وإيكوتان آدان برشد ريرتو مالي لا وكل إبانان وكذا رئيستان رفات كيه دباتدي سومرتاي إلا وقاسيو أيان لي عبد الله سي بي تي في برو.